gacmaha qabiilkii 25 sano madax kugu tina ceeb ayaad usoo jiiday, in ceebaysan ayaas noqotay, nin ciyaara aas noqotay, inaad fiyowd inaad walaanta anaga waa kala garan lah. Ilaa baraha bulshada ay qabsatay heer waxaas gaartay hataa kitaabkii Ilaahay aas u dhacday oos wax ka sheegto. Waxaa nasiib xumo inay culimmada ka hor fadhida oos leedahay sheekhu adaga maarata iga raalli lahaw Ilaahay subxaanahu watacaalana maaragtay aydiisii wax baan ka sheegaa aasna maaragtay macnaheedii aas fahamsaneen, iyadana waa cilad kala goone. Anaga waxaan leenahay arrintaas waana dhibti. Waxa ay leeyihiin dadkii baraha bulshada iyo muslimiinta caalamka meel ay ku nool yihiinba ummadda ninkan madaxdu yahay maxay u aamusan tahay? Ma aamusnayni, waa xisaabtamayni, waana fiirinayni, waana ka warsigeyni. Laba biri saddex biri waa siinay ninkan arrintan amaasun waa gaartay ayaas maaragtay hadal ka bixiya ayaan lahayni. Intii aan ku sugi karno waa ku sugnay, intaan ka badan ku sugi mayni. Caalamkii islaamkana waxaan u sheegaynaa inaanan la qabin arrintaas bili aan ka nahnay. Ninkan maaragtay asagun waxaas asaguna ay dhibaysa aadna la shucbeyd aa iga raalli ahaa. Hata ayadda qur-aanku waa laad gidin karaa soo ma ya ayadda qur-aanku waa laad gidin karaa maxaa yeelay waxaa jira sheekha garanaya sunnuda marka